وزيرك وزارتك كلو ميسي يا خيرات كبت الصومالي لان علي جامع قريت وويليني وزيرك وزارتك عدالة الصومالي لان احمد فارح حضره يا مسوريك لا ايا دقح دقي قبوتيال ايا لطن تو كلو ميسي تدتك مدى بالحار اي هست مادا قبل كساحل وحنا وقهرين دقح دقا سيكاها اللي سونا دوويي مسوريتك كسعوت حكومة الصومالي لان قدومية هدك مدى بالحار اسماعيل حسن محمد وحنا هذا الذي سيكم دها وزيرك كلوميسكا دولتك موريد سومالي لان علي جامع فارح يو عنكو رأى يوسف عبد الله كوليد وريجنال بروغرام قاسما اسنا مانجر كا هو مجرم اسا هاو شاسي سعودان فحال الله سعودان وزيرك عدالة دا لكن كسو بحان بالبرا بلا سوري الجيسة شوار كا دي لنكا ليدين سومالي كيف لحالو شوعا ليدين دقا حدقو مرتقى آدي آد باوزي روما سنتهين إلى هين في سعو كادير الوصول بشين آد بانو دوما سنتهين ساعات المزيد sidoo kale waxa halkaasii hadalkay seekala dambeeyay sirkaal ka socda wasaaradda kaloomaysiga iyo labada wasiir hadaladoodina waxa kamid ahaa ee bulhaar suuca ay dheefan gelinayso iyudu oo anaga oo fair fishing aanu kala shaqeynayno wasaaradda kaloomaysiga ee waxa ay u qaban doontaa bulhaar ee waxa uu sameeyay tartan meel markay kaloonka badan ka saaraan ay ku fensadaan oo ku shaqeysa solarka jimcada ilaahayna siiyaguna labaad taasaanu weyaan rajaynaynaa runtii waxaan aad iyo aad u faraxsanahay waxaan aad iyo aad dhiganay idinla wadaagayaa in maanta wasiiradii wasiirka cadaaladda iyo wasiirka kaluumaysiga ay runtii rafaadkeen taa laygay u soo mareen si idinka wax laydo oo waxqabadkiina intaas horan u soo mareen sidaad aragteen marka dabcan adigu kuwa martaan kuliya ayay soo mareen dadka waa laydiin helan yahay laakiin heelanaantaasi waxaan oon hal bacaad lagu lisay inay cabsida u weyn oo dhahaysa waxa weeye sida guriga inta la dhisay uu iska dumay oo kale inay isaga dunto inta wax la sameeyo hadda wax ku shaqaysa wax geliya la waayo bacaadku afka ka kabo kadibna lacagtii waddanka loogu talgalay khasaarto idinkuna idin waxba ka faa'iidaysa wax khasaartaan annana tacabkii iyo dadaalkii aanu soo galay aan maaragtay ku khasaarno ilaahay idinka waxaan rajaynaynaa inaad idinka faa'iidaysataan haddii kunti kadiisha isaga dhigin oo idin badal kala soo bixin oo idin waxaa laydin keenay hanan waa laydin taabarayaa shabaaga waa laydin keenaya taabar waa laydin siinayaa laakiin ragga qaadka cunaa kuma jiro u doomin ragga qaadka cunaa taabarkana kuma jiro qalabna la siin maayo hawshana shaqa kuma leh inti qaadka cuntaa sababtoo ah ma rabno baddu is hayskaga jiro kalluunka haddii uu qaadka cunaayo abad kalluuna maji qaadal siisanayo sida hadda kaynta aan soo maray geed baa la goynayaa oo dhuxul ah qaad baa la siisanaya geed geed lagu cunaya la yidhaahda marka hadday tabcaan oo ay hawl galaan oo ay itaalkooda intay qaban karaan soo qabtaan oo aanu berri u gaarin waa ayaan darro saa darteed bay maanta ugu hawl galeen aynu maantana markhaati uga nahay uguna ducaynaynaa waana siyaasaddan uu idinku hogaaminay madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland horumarinta wax soo saarka markay noqoto beeraha iyo kaluumaysiga oo ah laba khayraad oo ilaahayna siiyey se dadkii nuu socday aanay garanayn xoolaheenna iyo kalluunku waa laba khayraad oo tiro dhihin biroolkii weli may noqodin waqtuu qaataa foostada biroolka ah $100 ka badan baa lagu soo saaraa ayay ku joogtaa innaga neefkeeba $100 uma baahna aqoon wax kale uma baahna inaynu xanaanayno inu ilaalino ayuu runtii u baahan yahay kalluunkuna waa kuu diyaarsa wax walba halagada ilaahay kuu dhigay barafka ee kuu dhex taalla waxaad u baahan tahay un awooddii aad kula soo bixi lahayd marka waxaa lagu mahadnaqaya wasiirka iyo xukuumaddanba dhiirigelinta ay ku wada runtii wax soo saarka waxaana rajaynaynaa inaad wax ka barataan wasiirka wasaaradda cadaaladda somaliland ayaa gabagabadii soo kormeeray goobaha ay ka midka yihiin beerta ay timirtu ka baxdo MCH-ka saldhiga iskuulka iyo xarunta degmadaasi xamse جامع حسين تلفيشك عالمي جاي ستار هرقيسا